murugadu waa dareen aad u adag kaasi oo qofku ku sababa inuu niyad jabsanaado, inuu gudihiisa mannaanka dareemo, inuu rajo la'aan dareemo, isla markaana uu noqdo qof aan waxba danaynayn. Waxaa jira dawooyin loo qaato murugada, kuwaasi oo qofka waxoogaa nafis dareen siiya, balse dawooyinkaasi hal waaro uma noqdaan dhibaatada murugada. Waxaa jira habab kale oo badan oo aad kula tacaali karto murugada, nafisna ku dareemi karto, isla markaana gebi ahaanba murugada kaa joojin kara. Muuqaalkan waxaan kuugu sheegi doonaa qaar ka mid ah hababka lagu daweeyo murugada, waana kuwan: jimicsiga iyo murugada. Waxa ugu horreeya ee aad samayn karto si aad murugada iskaga fududaysa waa jimicsiga. Waxaa la caddeeyey in jimicsigu uu niyadda qofka si fiican sare ugu qaado, uuna wanaajiyo haddii si joogto ah loo sameeyo. Marka aad orodo ama aad jimicsi samayso, jirkaagu wuxuu soo deyn doonaa maada loo yaqaano endorphins, taasi oo aad u yareysa xanuunka iyo dareenka murugada. Waxaad dareemi doontaa tamar la'aan markaad jimicsi samaystiraa, balse isku qasab inaad jimicsi samayso. Murugada iyo dareenada la isku celiyo. Murugada waxaa mararka qaar sababa dareenada la qarsado ee uu qofku dib iskugu celiyo. Haddii aad rabto inaad iska daweyso murugada, ooy ama qayli, balse dareenadaada dib ha iskugu celinin. Cilmi baaris ayaa waxay caddaysay in dareenada la isku celiya ay dilaaci karaan, isla markaana ay saameyn karaan unugyada hoose ee jirkaaga. Inaad ooydaa aad ayay caafimaad u tahay, sababtoo ah kemikaalada uu jirku soo saaro markuu qofku ooyo ayaa waxay qofka ka caawiyaan inuu aad u nafiso. Murugada iyo iimaanka. Inaad Ilaahay aaminto oo aad aaminto inuu Ilaahay dhibka kaa saaraya waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad murugada kaga takhallusi karto. Murugada iyo diiqada ama stresska. Murugadu mararka qaar waxay ka dhalan kartaa diiqad ama stress kugu batay. Haddii shaqadaada ama hawlaha kale ee aad qabataa ay yihiin qaar diiqad badan kugu sababaya, waa inaad wax badan ka barataa sida loo maareeyo diiqada ama stresska. Qosolka iyo murugada. Qosolku waa caafimaad. Markaad qososho, jirkaagu wuxuu soo daayaa kiimiko murugada yareysa. Xataa haddii aanad qosol niyad u hayn, isku day inaad qososho. Taasi waxay kaa caawin doontaa inaad nafis dareento. Murugada iyo iftiinka qorraxda. Aad iskugu day inaad hesho iftiin qorraxeed oo kugu filan. Iftiinka cadceedu wuxuu jirkaaga ku cariyaa inuu soo saaro hormoon loo yaqaano serotonin, hormoonkaasi oo ah ka mas-uulka ah inaad farxad dareento. Inaad maalintii 30 daqiiqo cadceedda socotaa waxay sare u qaadi doontaa niyadaada, waxaana aad hoos kaaga dhigi doontaa murugada. Murugada iyo fikradaha beenta. Mararka qaar sababta ka dambeysa murugadaadu waxay noqon kartaa fikrad been ah oo aad meel ka baratay. Tusaale ahaan, fikradda beenta ahi waxay noqon kartaa adigoo u maleeya inaanad xallin karin dhibaatooyinkaaga nolosha, ama inaanad weligaa guuleysan karin. Haddii adiga xaaladaadu sidan tahay, nasiib ayaad leedahay, sababtoo ah isla marka aad fikradaha beenta ah iska saarto, murugadu way kaa tegi doontaa. Murugada iyo taageerada dadka. Cilmi baadhisyo badan ayaa waxay caddeeyeen in dadka taageero bulsheed oo fiican haysta ay hore uga bogsadaan murugada. Haddii aan si kale u dhigno, inaad qoysku jecel yeelato ama aad yeelato saaxiibo ruma oo ku taageera waxay kaa caawinaysaa inaad ka takhallusto murugada. Cilmi baadhis kale ayaa waxay caddeysay in dadka guursada ay ka murugo yar yihiin horena uga bogsadaan murugada marka loo eego dadka aan guursan.